Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Ariyada kalamaan ay habad ma ogdiin oo ayaamahan wees ka horudiin goor ma ladnaanay lehdanki lugoyadii nadeysay lehya labaatanki joo aa goor ma lulaanay lehdisa goor ma libanay gooyuyo labaami dowlay abdullo adeen wali bahin maantay wa habeenki guusho gobnimadu dhalato rabbi no gargaare galad weeye kuma hadnaqa urmada iyo waqtigan oo kale waxa la qaadi jiray maanta uuranto mataana dashe an maallo hashe namaan deeqe arya gaboso mantaani adiga kala wadayo hadaan waxay maro haysa aan maal noolaxde namaan deeqe abdullo wan yaraaytay war madayo naba walatay wan yaraan ku qalaaya ku yiri man gowdo aan daadi golla marise aan maal noolaxde namaan deeqe war hasha mandaq maanta yaa ka masuula musabbihi mis hasan sheekh war abuu qasin oo haddii kor ka jawaabo waxa uu yiri firmaanatay maandeeq waa diba kuriyeysan war wan gaahosan waydan uni hayna weel aan ku shubnaan waynay waa baabariyay bilisan aruri bahsan maalin boqoran meertana warmada iyo wankii gaalkii laga xoroobay miyaad wali haysa adigu war yahay hada wan ga waraabna sadahaada faday malee waxaan maqli jiray aan waay isweeshan wan yow hay goyn wadna axmedo aniguna waxaan maqli jiray aan kala waydaarane waraabo maalin wacan haay war kala maalay gujacaana waaya jirtay godol ku seegsheene goormay irmaanatay oo gaxda laga maalay wariya maandeeg daaman dheera magaar iyo wanbar ka teegtay madaasaha godlitay maalnay maandeeg inta niilatin warmaday weed lama kala xige maxaad isaga baryeelisa axmedo waa abuu mustafa sheekh cilmi wuxuu yiri dambi waa la wada galay docba hoob badnaade halays daba dhabo la balan halka aragneena waa yiri warnimayo aniga waxaan idin weydiyay xurriyadana sanad walba uu waldegay waa nuuce gobnimada aan sheeganana maxay tahay waxa kale inta ay dheer midnimada loo dabaal dego ee mar walba la xasuusto xagee ku dambeysay war abdu ku soo anuu waxan qaatir ka taaganahay ayaalka sida adoo kale calanka soo hoogta xilligaano kale war abdiraamaan abdu shakuur wuxuu yiri dadkeen iyo gaajay iyo aanu baabaayay inaan dabaal degno maaha wuxuuna yiri waxan soo jeedinayaa qarashka ku baxaya dabaal dega maalmaha xurriyadda in loo wareejiyo gurmadka dadka baahan war abdiraamaan abdu shakuur waxa kale uu yiri beeshii caalamku baahidi way nagu dhacday inagu aan isku tashanno isku gurmanno war dabaal dega xurriyadda hal iska dhaafay miyuu leeyahay war wuxuu ku yiri gaajo gobnimo male war waxa hore loo yiri gundimo dhareg leh gaajo gobnimo la ka fiican war gabaaso qof gaajo dilaysa gobma hadda dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa miyaad maqal war qof gaajoono gacan horsi ma daayo war faqri iyo gaajaba allah laga magan gala war soomaalida maanta wadaniyada ay sheegato su'aalaha ka taagan war soomaalida maanta diinti iyo wadaniyadi labadaba laga marun sheego war soomaalidu maanta waa xor laakiin danteeda ay garan laadahay ama dheer wadaniyadi walgadgadiisu koray laakiin diin malgadii kor war gabaaso midnimadu waa muqaddas iyo goonaysu taag waa muqaddas labadaba waa ka maqlaahe taa ka daacada war ama midnimada marud jah ka hadlayaahe war muqaddas midkoodna ma ahe wixii ilaahay soo dajiya muqaddase soomaalidu midnimo iyo malax banaaniba way heshay laakiin maamul xumay ku meertay haddana tala la gudboono in ayayda ka tashato oo waxuun isku raacdaa laga maarmaana now oo imi kama waxad la soo indhacday qaranimada Soomaaliland muqaddas maaha wariya midnimadii muqaddas maaha lagu leeyahay asad gooni goosad la soo indhacday he aryaadaha Soomaali haday wada jirtiyo haday kala jirtaba isuri may soo dhalasho iyo dhiga ka dhaxeeye anigu waxaan dhihi lahay aan is weheshano waayaal aan wada jirno waayaal wariyaadheen maalmihii xurriyadan xuskoodii ku jirnaa
baarlamaanka xaqiisana xamse way ansaxsheen xasan sheekhna karoono xafadi la jiraayo xaashe ruux ma salaamin xireelaluntu beele xafiiska ay ka waceeno xisaab baa ku maqnaatiya xanna waan maqlayaa xuraankaad kala maan xariifin ku tihiin xaalka maanta dalkeenna xog maxaad ka heshay wargawoso wararkii oo koowan oo gaway miya kuwan wardeetaas inama kala qabato aflagaadadu waa xaaraan ee benta waa xaaraan waaye warnimiya hun sul jeed duubanaay hoobisin deegdan ha ka shaa koreeyti lili hisaabtuma oo sin deegdan aman dheera hool lin diibidiyu adiguna madeeyo walax deeganaad uun sheegta xeelad wiil isbidaayo ayaan xoola gurtaaba maalin bay ku xumaane ma bayla xarka goosto ayaan tan xad ka dhaafay waranagu waxaan la yaabay bayla bilkoor waxa wari lix bilood mushaarkooda waa hayna maalma kadibna waxa wari bishaan waa hayna bilaha dambena allaan leenahay wax gadgadi waxa kula gadoomaana isin lay meeri jirne warsakaalda la joogaa miyuu yidhi aryaadhaha bayla been ma sheegino hore waa kii u yiri adaa moogo hurdee soomaalidu waa mashruuc waa NGO waa cada war waxaan maqli jiray baanu maxay tari booramaan ka yimid war waxa hore loo yiri yartu xaasidsana ma kooxdii dad xasuuq oo dalka xaalufisa jidka iyo xirbadnaa ma mas-uul ka xanaaqay weerarkii xaq jirka xumashaag badala ma siyaasi xifaaltan xilku raadinaya warku xiisabadnaa ma xartii kala maan oo xoqar soon heshayba isxariif isbadnaa ma baylo dad xogmooga la xisaabtamaya war waxaan maqli jiray baylo waa bartiisi war madayn cafinta idin dhibaysa war kala maanay xaashaan ilaahi iyo beentu haddii ay xad ka dhaafto xisaab la'aana la sheego qofkiisa ku xirmaaya war beenta horruntan dambeen baas baase leeri war dadka maamul wanaagga dhibaya war gamboosow daaraha dheerdheer oo la sheegaya in laga dhisay somalilan maamul wanaagga miyay ka mid yihiin war ankaraa kuwa ka dhaadheer laga dhisaa la leeyahay ma maamul wanaagga ka mid yihiin war eedda wasiir bayle loo soo jeediyey imf ta iyo bankiga adduunku ma og yihiin war guddigii maaliyadda baarlamaanka waa tii afar sano ka hor la kala diraye yaa la xisaabtamay oo eedda bayle soo noolihii warnimee urun halaasu sheege eeddi bayle yeesho madaxdii ka sarraysana waa la leedahay war qaaday iyo qarsho miya isla ahaayeen war bayle awla xildhibaankii la dhaafiyey haddana ma wasiiraa la dhaafin rabaa aryaadhaa haad isla daalihaysiin ma waan hore loo dhihin musuuq yaa maasuuqa murmo maxkamaad aaday maqlima musuuq yaa maasuuqa murmo maxkamaad aaday maqlima abdulla wali kale eri jartay musuuq yaa maasuuq maal maahan ma maqne waana muuqaya war xukuumadda uu ka mid ahaa wasiir bayle dhammaanteed ha lala xisaabtama haddii cadaaladii jirto haddii kale waxaan u arkaynaa meel iskala baydhkaynii war gaboosa war mahaysidee waxaa la arkay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo xiiran dhar baluuga booliskuna ma qaban lix iyo labaatanka juun buu xusayey war gaboosow 18-ka mey aynu leenahay ma erijarne war lix iyo labaatanka juun ka horay ahayd markooda uu dharka baluuga ku labistay war soomaaliland shacabkeeduna kuraalta baluuga inay ku fadhiistaan bay diidaan odagiina waa ku soo labistay dhar baluuga miya war la roojiyaano banaan la jiifiyaano banaan ma dheegi jarneeda warnimo oo warkiina dhan waxau ku soo dhammaanayaa la macanaanta caanihidaadsay war kala maanaya war ma haysiine coronavirus ma xishoodo awalba xishoodka sugimayne haddana maxajkiiyo dadkii u diiday war ma kala maanaa kala fogaada la yidhi aryaadaha nin saaxiibka ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi coronavirus akeece kala fogaada kulligiin war weligiinba warka waad la waalatiine coronavirus inuu xaasid yahay xataa madaxweynihii kama xishoon war inta ra-iisul wasaaraha la ansixinaayo xukuumadda lasoo dhisayo xataa ma sugi waayo war adii hadduun durmaanku ka tay ra-iisul wasaaraha wal ansaxiya laga eri war corona inuu xaasid yahay wuxuu kallifay in ra-iisul wasaaruhu keligii baarlamaanka hortaga maanta khudbaddii iyo codsigii madaxweynuhu jeedin lahaana xoghayaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka jeediyey xildhibaanadana waxay ka codsadeen inay kalsooni siiyaan ra-iisul wasaaraha 200 xildhibaan oo xaadir ku ahaa fadhigana dhammaantood gacantay u taageen war corona jiray hayuu salaameen war ma salaamina gacantaag bay ku ansixiyeen war ra-iisul wasaare xamse cabdi caar markii la ansixiyey waxa uu sheegay inuu si deg dega xukuumad ku soo dhisayo war waa maxay aarkaad sheegaysaa magacaabistii xamse barre ma barankii bay ahayd war aar hadduu yahay waa loo aayi doonaaye soo looma fasixin inuu xukuumad soo dhiso war aarkay ansaxsheen iyo kuwa ayada ku nool allow maxaa kala haysta war ra-iisul wasaare xamse xukuumad aan xildhibaanna ka mid ahayn aan laga rabaa asagaaba xildhibaane xilkaas waa dhigaya alaashaan laa waran walaagaashaan yaan la jeede xataa danaba duufan yay ku soo darin war afarta mas-uulaa dalka ugu sarraysa qurba joog hadday ahaa jiraan maanta waa qorax joog qoraxda ay ku qabayaan soo meher galaano war waa qolqol joogaan kuuriya ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa qurba joog madax qurduban inaaba ku soo darin xukuumaddiisa war adinka soomaali heshiisa dunidana le heshiisaha la rabaaye xaggee u kala soocaysaan dadka orda dadka baasaboorada kenya iyo etoobiya sitaa ma qurba joogtay ka mid yihiin mase qolqol joogta
warwal gobada la fadeey maahin gol gol hiree u mal isku fadaw arriyada samigaa abdullana asagoo dardaar maayo waxa uu yiri oo dadnaaraha kuunaan daqmeen halaga dhowro dhismahan dadnaaraha kuunaan daqmeen halaga dhowro dhismahan war doorashadii madaxweynaha waxaa loo dareeray 19ka may maalintii SY ururkii gobolnimo doonka raisul wasaaraha xamse cabdi barre ansixintiisuna waxay ku soo aaday dabaaldegga 26ka juun maalintii uu horeysay calan soomaaliyeed ee xor dhulka laga taago marka madaxdan ku soo aaday munaasabadaha fiican ilaaha mas'uuliyiin wanaagsan nooga dhig warka boos uu saada samale warnamee wadani geegan dhoma saarne kulay wali kama gonyaa ka alay dhaantadii raisul wasaaraha lan tuma lahay geeko kal wali baa rafaday dhan u wada galbiyo isu geeyo bulshada dhan u wada galbiya helele helele inaga tarafadi warwar ma isida jigjiga waxaa lagu qabtay xafladan taariikhda hore uga dhicin aroos iyo iriidaha roogsaday waxaana lagu taageerayay madaxweyne xasan sheekh iyo raisul wasaaruhu soo magacaabay xamse cabdi barre war aarad ka tagtay war aarka la taageerayay jigjiga waxaa laga qaaday isu geyne جعيل كم هو ذا قلب النايك جعيل كم هو ذا قلب النايك هلره هلره ورجيك جيكا كليا ماهانة حفلة دي نيروبي كبلا بطي مركي الرسول وسارة اللي انسحيي طبعا ساعدات وحرين هاي سعطي وروحا اوكو درهد مركي سواحلي ايا صومالي انجريس ايا محارب اللي اسكو برحي ليو نما زوري بانا موسي كوبو عليو نما زوري بانا مدهن اريا وحان اتكوى الرمى يسويحي يهم بمن نغانين على مد waraysal wasaaraha sidii loo magacaabay Nairobi Garissa iyo Wajerba waxa ka socda Tuwende iyo Nineyende Muqdisho arniga waxa uu yiri Artuwende harakaarako ku yiri warkina way gadhax gashen kugu ma dhaamo arya dhaama tan ogaayay hadana Nineyende noogu dareen nabe ka yeeli mayno war Abdullah tafadali laga sugayay ka yeeli mayna had u leedahay waxa tartaba sheega nabe inaan waligaa fataal naga hayni musayra leh warkana laga qasay madaxweyne Hassan Sheikh dad badan waxay u qireen inuu muujiyay mas'uuliyad wuxuuna bulshada la wadaagay in laga helay xanuunka corona virus wuxuuna yiri waan caafimaad qabaa waxaan diyaar u ahay inaan hawlahii qaranka sii wado anigoo raacaya habraacyada u dagsan corona virus war markii madaxweynuhu facebook soo dhigay in laga helay corona virus dad badan baa u duceeyay waxaana kamid ahaa raisul wasaare hore Roble iyo raisul wasaaraha hadda Xamse Barre waraadaha kala maaray koomka aan hadda joogno corona karkarsho dadku way ka kahodeene kariimo ka kor qaad waraabaan guuraba wuxuu yiri xilsideen la wadaaga bulsho weynta xugtiisiyo hadba xaaladda taagan waa xabiib kalsoonida umadiisa xurmeeye allah xanuunka ka qaad ma xishoodo karone warimay awr ma haysine khilaaf ku dhixiye mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland waxa la hadlayntiisa ku soo biiray golaha guurtida iyo maxkamadda sare ee Soomaaliland war wasiirka tamarta iyo biyaha Puntland Caarshe Maxamed Saciid wuxuu Puntland federaalka way ku qasaartay waxaanu farmaajo ka diidnayna Xasan Sheekh ka yeeli mayno mar dambanayay inaan ku mashquulin reer Puntland hadaan nahayna waynaan geetimirkii isku tagnaa baawe hooyadii federaalka aanu nahay ka tana zuleena oo shirar maanta mashirkaas uu ka qayb galay geetimirka lagu qabanayo warwar ma haysiina Ukraine iyo Ruushka xaaladoodu meel adag ay kala maraysa baarlamaanka midowga Yurubna wuxuu ansixiyay inay aqbaleen in Ukraine ku soo biirto markaas kadibna waxaa suurtagal ah haddana inay NATO ka mid noqoto Ruushkuna waxay sheegeen haddii falalkaan ay sii socdaan meesha ugu horeysa ay duqeynayaan ay noqon doonto magaalada London war Ingiriiska midowga Yurub waa ka baxay maxaa London loo duqeynaya war dulmiga waa buuya soo ma dhici karto war Soomaali badan baa la dhan joogtay Ruushku miyuu waalan yahay Soomaali Ukraine ka dagaalantay dheegi ha hadii Soomaali la dagaalayaad miya Ruushka adeer laarki laha oo hadda shamsay ma wacad nolada Soomaalidu Ruush u daahay meeso wariyaha diray soo xirad baqan yahay wadad Ruushka baqaysi meel maqli jirin wariyaha 77 waxa isugu kaayay tagay Ruush Kuuba Yemen Libya Amhara iyo qaar kale oo la socday kulligoodna wadadan ku diray guusha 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 inaga hale yadeegi warimay waxa la yiri martabada ay halyeeyadu sureen magaca Soomaali masafada waxay noo jirtaa 10,000 oo mayl intii aan ka sii mootileen muudallimadeena midigteen ayaa kaga ridnay xog marmaariye abna waan ku wada meereen iyo lulug iyo maasiire lagu maatay qeyrkeel inana waa mardaadi war mashiiqsada ay taladu waa naga marortay warwar waxaan dhihi lahaa nimay waxa lagu tirtiray turuq Soomaali taa digital uu kala xun iyo tawsta nagu reebay tiiraan iyo ciil wixii dhalshay leesu turi waayay tuun leesku toogtay wixii taba
عشان نور ربي تاريخي واحد لو جت جاي تلا لو فانو تلا لو تسقادي وحي تعب كنور ديدي تقولها وحي نجيب شيء تورت النجفولي تصبح قايس ليسي وحي تمام بميل جاي تفرار وقا كان يكاتون وين ده كاتش هذا ولا الكلا تجاو استبيع كاتش هذا ولا الكلا تجا تبر مية شانه ما دوروي دي قبضة وقرا وتريدي أنا أرشي مسله نتاجر الله يو أرنتنا كلا تال أذا تو سينكاراي سينكاراي سينكاراي